golaha barasaabyada dalkani Kenya ay ku mideysan yihiin ee loo soo gaabiyo COG ayaa baaq u diray madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyadoo maalmo kooban oo ay ka dhiman tahay doorashada dalka Kenya. Golaha ayaa ku baaqay in loo soo siidaayo lacag dhan 29 bilyan oo ah shilinka dalkani Kenya oo weli ka maqan islamarkaasina ka xayiran ismaamullada dalka. Golaha ayaa u sheegay madaxweynaha maadaama xaalad siyaasadeed iyo weliba howla kambeyn ee socdaan in loo soo siidaayo waxa ay xaqa u leeyihiin ismaamullada si shacabka loogu adeego. Waayadani dambe ayaa waxa aad u sii badanayay howlaha kambeyn ee ka socda gudaha dalka Kenya, islamarkaasina siyaasiyiinta ugu tukaween iyagu isu soo baxyada ay dhigayaan iyo booqashada magaalooyinka kala duwan oo laga ka rabaan codada bixiyaasha in ay ka kasbadaan. taasi oo ay jirto ayaa weli waxaa soo baxaysa in ay dhaleeceen iyo eedo u muujinayaan golaha barasaabyada ismaamullada dalka ka jira. Bayaan ka soo baxay golaha barasaabyada ayaa lagu sheegay in lacagaha la daahiyey islamarkaana ay curyaamiyeen howlaha kauntiyada si loogu adeego bulshada, bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo weliba bixinta lacagaha kale ee ismaamulka howlihiisa uu ku socon lahaayeen, taasi oo dhib u keenaysa shacabka adeegii loo qaban lahaa. Baaqa ayaa loo jeediyey shirkii 9-aad ee ismaamullada oo ka dhacay hoteel ku yaalla magaalada Nairobi, halkaasi oo sidoo kale xariga looga jaray buug ka hadlaya xaaladda ismaamullada guud ee dalka. Barasaabkii James Ongwaya ayaa sheegay in uu cabsi ka qabo in barasaabyada xiga ay dhaxlaan lacagahaasi iyagoona shacabka aan wax loogu qaban doonin. taasi iyadoo laga duulayo ayay doonayaan in barasaabyada muddada xilaadkooda bilaha bisha ka dhiman in lacagahaasi lasoo fasaxo si ay howlaha khabyada ka ah ugu qabtaan shacabka. Xudiife Cabdiraxmaan Cali, Ibro Radio, Nairobi.